muddooyinkii u dambeeyey Soomaaliland waxaa aad looga qaylinayay tubaako halisa oo ay dalka keentay shirkad laga leeyahay dalka Kenya, balse ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay dalka ku sii daayeen. Haddaba maalinnimadii Sabtida oo ay taariikhdu ku beegnayd 12/7/2020, waxaa guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Soomaaliland ay u yeedheen wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin si ay wax uga weydiiyaan tubaakadan halista oo lagu eedeynayay in wasaaraddiisu ay bixisay fasaxa siideynta. Wasiir Saajin waxa uu eeda siideynta tubaakadan dusha u saaray hay-adda dhowrista tayada ee Soomaaliland oo uu sheegay in iyada lagala xisaabtami doono mas-uuliyaddeeda. Wasaaradda ganacsigu ma fasaxay. Wasaaradda ganacsigu alaabtaas markay timiday madacadu way yimaadiin, dad ka hadlaya ayaa loo yimiday. Saalaaldiyad waxna ku hakinay madaarka, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaan leenahay hay-ad tayaan leenahay, hay-addii tayadu waxay abruuf garaysay inay tubaakooyinka la bido. Sidaa la ajligeed iyo brosaskii soo bartay moogta lagu cashuuriyay ay waddanka soo gasho. Haddii moogta laga helay moogtahay xalba haddii laga helay oo arrintii tayadu ay ku abruuf garaysay waxba ka qaldan la leeyahay. Intaasi kadib, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Soomaaliland oo ka jawaabay eedeymaha uga yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland ee uu soo jeediyey hay-addiisa ayaa isla wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ku eedeeyey inay iyadu fasaxday islamarkaasina ay dalka ku sii daysay maandooriyahani halista. Anagu maanaa soo gelin, horta qof ganacsiga soo geliyey. Anagu markii ay soo gashay tubaakadani dalka ay soo gashay, doorkii hay-adda dhowrista tayadu ay ka lahayd ee hubinta badqabka iyo tayada tubaakadan waanu ka gudanay, macluumaadkiina waanu la wadaagnay wasaaradda. Wasaaraddu markaa go'aankii iyadu ka qaadatay unbaa dee muxuu ahaa hirgalay oo waata tubaakada dalka la soo geliyey. Haddaba arrintan ayaa u muuqatay in mas-uuliyiinta dowladdu ay isku tuurtuurayaan eedda iyo weliba cidda lagala xisaabtamayo mas-uuliyadda fasaxa tubaakadani halista. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eriyal, Hargeysa.